shacabka gobolka gabeel iyo ka degmada ugu heliyaan gudida abaara aheer gobol ayaa waxay sii wada jiray ugu koor galan sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda xaqiiqda dhabta ay ku sugan yihiin dadkii ka soo barakacay gobolada Bariga Soomaaliland kuwaas oo haatna tiradoodu kor u dhaaftay 30,000 oo qoys iyo xoolahoodii oo tiro batay isla markaasina dadkan haatna ay tabayaan taakulaynta umada muslimiinta meel kasto ay joogan isla markaasina hadii ay gurmad degdeg la soo gaarin dadkan iyo xoolahooduba ay khatar gali karaan hadaba dadkan goobtaas kula kulanay ayaa noo sheegay inay u baahan yihiin shaarshinkan noogu daran dhaxanta aqal ma sidano yaa rugta kulayma ka doonaya dadweynaha iyo dawladda hal in xarid lix weeyga baxsiyo kooda turno kala noo iga soo dhigtay tii duuyada dhibaato meel walba way saabay soo waytaa kada abaaroon soo barakiciye ta ayaan leey waan xanuunsanaya lagu caawin karo eena oo keenay karana tii wax badan baan u baahanno bistayaashaas aan u baahanno raashin u baahanno bacwa u baahanno wax badan ayaa u baahan ayaan u baahanahay haa rabna jawaar raashin iyo gogol iyo bacwa sidoo kale guddida abaara aheer gobol ee gobolka Gabiley oo weheliyaan isdiiwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa si wada jira shacabinaha Soomaaliland xukuumadda iyo guddida abaara aheer qaran baaqo dheer ugu diray inaanay bulshooyinka ku dhaqan gobolka Gabiley inaanay bulshooyinka gobolka Gabiley aanay haatina aboodi kadda ay ku sugan dadka kasoo barakacay gobolada Bariga Soomaaliland maadaama ay haatina tiradoodu kor u dhaaftay 30,000 oo qof iyo xoolahoodii oo tirada ka batay guddida abaaraha ee gobolka Gabiley gobolka dhammaan waxaan isugu nimid inaan ka warbixino waaqica dhabta ee ku sugan yihiin dadkii abaaraha kasoo hayaamay ee kasoo hayaamay gobolada fogfog ee Bariga Soomaaliland ee gobolka Gabiley waxay u tafaxaytay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadka walaalahooda ee abaaruhu ay kasoo hayaamiyeen deegaanka ay deganaayeen aftay hadda kabaasitigeygii ama awooddii gobolka Gabiley waxaan kalifsi inaan baaq qaylodhaana oo dheer aan u diro dadweynaha reer Soomaaliland ee dhammaantood xisbiyada qaranka intaba waxaan u direynaa qaylodhaan dheer oo aan leenahay dadkaasi ha loo soo gumado sidaa loogiin iminka waqti xaadirkan waxaynu galay 3 bilood ee jiilaalkii aftay waxaan jecelnahay dadka in laga soo gaaro cunto biyo dawooyinka caafimaadka ee dadka waxaan baaq dheer aan dirayaa anigoo hollay ku hadlaya afkayga iyo afka golaha iyo afka maayar kaba in dadkii gobolka Gabiley ku soo guuray inay caawimo degdeg ah u baahan yihiin xukuumaddaan dirayaa guddiga abaaraha qaranka aan dirayaa dadka dibadda Soomaaliland baan leeyahay si kormeer ayaan ku soo marnay maalintii khamiistii kormeerka aan soo marnay waxay noqotay inay dhammaan dadkaasi ay ku nool yihiin xeryo oo dhan oo keliya oo rag iyo dumar dhammaantood ay u hoyrayaan ardaaga seexanayaan waxay u baahan yihiin in lagu soo caawiyo hoy raashin guddi waxaan baaq u direynaa dadweynaha xafaraya qurbajoogta iyo cid waloo hawshaasi maxay ahayd CTV-da ku arki doonaan maxay ahayd dadka ay soo gargaaraan sida ugu dhaqsaha badanna ay soo gurmadaan dadka ay abaaru ku saameeyeen gobollada Bariga oo la odhan karo way soo barakaceen inaan riboot ka soo bixino duruufaha guud ee dadka reer Gabiley wixii baahi ah ee aan u aragno dadka in loo qabto oo la odhan karo way ku soo barakaceen xaaladeedii ku noqda gobolada Bariga oo ugu sokeeyo gobolka Murug Jeex gobolka Togdheer gobolka Saaxil Daad Mareen madaxa waxa weeye Qoorlugud oo ilaa waxa filaya ciil afweyn baa hadda maraysa almost dadka la isku marka la isku geeyo ayaasay 30,000 oo qof soo gaaray gobolka waxa soo gaaray gobolada tiradooda aan la qiyaasi karin laakiin la oran karo 1 milyan oo neef bay kor u dhaafeen jira dumar iyo caruur xanuunsanaya ayaa jira oo u baahan inaan dawooyin iyo deynkooy ay galaan intaba le dumar xaamilooyina dumar caruurta kasoo dhaceen kuwa uur le ayaa jira intaba marka kulli wasaaradda caafimaadkuna waa inay caruur dumarka iyo caruurtaasi gooniya ugu soo gurmato waa yalla xajibulsha TV magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.